hay'adda baag ee Puntland u qaabilsan la socoshada heerarka uu marayo cudurka AIDS-ka iyo xakamayntiisa ayaa magaalada Boosaaso ku qabatay munaasabad ballaaran oo lagu xusayay maalinta AIDS-ka adduunka oo sanad walba xilligan oo kala dunida laga xuso. Maamulka gobolka Bari, waxgarad haween iyo dadweyne kala duwan ayaa munaasabaddan xuska ah ka qayb galay, iyaguna muujiyey inaysan wanaagsanayn in la faquuqo bulshadana laga dhex saaro dadka la nool cudurkaasi. Wakiilka hay'adda BAG ee gobolka Bari, Maxamed Cabdullaahi Khuurshe, ayaa sheegay in dadaallada lagu yareynayo cudurkan uu socdo, halka nabadoon Cabdulqaadir Ibraahim Xarago, Siciid Maxamed Waraabe, sidwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Bari, iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Bari Axmed Cabdullaahi Cirro ka mahad celiyeen dadaallada wacyigelineed ee hay'adda BAG waddo, waxaana ay fariimo u soo jeediyeen dadweynaha qaybihiisa kala duwan. Xaddiga ama boqolleyda saxda ah oo maanta Puntland waxa weeye HIV prevalence rate-ka waxa la yiraahdona waa boqolkiiba eber dhibic saddex saddex ama 0.33%. From 1 to 0.33% waxa ku muuqata in wax badan isbedelaan. Roughly 0.7 oo kala barka badan baa insha Allah ka soo guurnay. Taa macnaheedu ma aha in dadka HIV-ga qaba Puntland jooga ay yaraadaan, ma yaraana, waa kordheen. In la turjumo oo interpretation loo sameeyo waa waxyaabo kale scientific-ga dhakhaatiirtii baa nala joogta. Arrimahaas waxa weeye annagu si kale aan u dhihnaa, laakiin nambarka daawada qaata iyo nambarka dadka la nool wuu siiyaaday. Waxa weeye laakiin sii yaraaday waxa weeye xadiga guud. Xanuunkaas laba uu kala qaybsamaa, HIV 1 and 2 baa la yiraahdaa. 1-ku waa kan ugu khatarsan, waana kan laga helo gobolka inagu aynu ku noolnahay. Tuu wuxuu ku dhahaa westiga, dadku waxa laga yaabaa inaaniba dareemin ama baaritaan kaliya lagu ogaado, waa ka daciifsan yahay, waana ka dhib yahay midkan wanka oo inaga dhulkeena laga helo. Xanuunkaas waxa la sheegay 78 milyan oo qof oo bani aadan inuu haleelay. Dadkaasu kalabar way dhinteen. Kalabarkaa dhintay waxay ka dhinteen East Africa, kalabar baa kusii dhimatay. Ashirkaani wuxuu muhiim u yahay wacyigelinta cudurka HIV-ga. Ujeeddada shirkan loo qabtayna waxay tahay in la sheego cudurka HIV-ga ama AIDS-ka haddii uu qofku u yaqaan, iyo khatarta uu ku hayo bini'aadamka. Koomkan Ilaahay subxaanahu wa ta'aala haddaan kaga cabsanno, Ilaahay wuu ina badbaadinayaa dunida aakhiraba, sababtoo ah khatarta adduunku waxay ku xeeran tahay waxyaalaha shaydaanku uu ka shaqaysto. Shaydaanku waxyaalaha uu ka shaqaysto bay ku xeeran tahay, laakiin haddii aan Ilaahay ka barino in Ilaahay inaga badbaadiyo khatarta adduunyadu ay leedahay, Ilaahay wuu inaga badbaadinayaa subxaanahu wa tacaala. Diinta Islaamka marka lagu dhaqmo, wax kasta waxay noqonayaan sax, wax kasta waxay noqonayaan toos, wax xumaanaya ma jiraan. Cudurkan sidiisaba waxyaalaha lagu kala qaado waxyaalo badan buu hadda dhakhtarku sheegay, oo ay ka mid yihiin alaabta irbaha la isku duro, sakiimaha la isku jaro, kuwa haddii ilaahid maayo dalqaha lagu gooyo, kuwa haddii ilaahid maayo dhalooyinka, waxyaalo badan buu sheegay dhakhtarku. Wuxuu kaloo ku jiraa in gogol dhaafka lagu qaado cudurkan. Markaan ku leeyahay diinta Islaamka mar haddii lagu dhaqmo waxba ma xumaanayaan. Gaadiid ay ku xiran yihiin makarafoono oo bulshada loo marinayo fariimo wacyigelineed ayaa inta badan lagu arkiyo gudaha magaalada Boosaaso, iyadoona masaajidada magaalada qaybto dadweynaha loo marsiiyey fariimo wacyigelina oo la xiriira cudurka AIDS-ka. Maxamed Xirsi Jabra, raadiyaha iyo telefishinka dowladda Puntland, magaalada Boosaaso.